wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in qaab casri ah oo elektaroniga loo bixin doono fiisaha xajka ee sanadkani. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayga Cabdiraxiin Xuseen Cabdilaawe. Wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan fiisaha xajka lagu bixin doono qaab elektaroniga, halka sanadihii hore dalka dibaddiisa loo qaadi jiray baasaboorada oo halkaasi loogu soo dhufan jiray. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa sheegay in xafiiska wasaaradda lagu daabici doono fiisooyinka, oo uu sheegay inay dabooli doonto in dalka dibaddiisa loo qaado baasaboorada xujeeyada Soomaaliyeed sidii dhici jirtay. Sidoo kale sanadkan xajka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa qaab elektaroni ah. Awalka hore baasaboorada xujeeyada Soomaaliyeed waxaa loo qaadi jiray Kenya, loo qaadi jiray ilaa 9,300 baasaboor. Marka la qaado waa dareemi kartaa dhibaatada ka imaan karta. Qaarkood waa soo dhiman jireen, qaarkood waqtiga waa ku dhammaan jiray oo meesha loogu soo tegi jiray. Sanadkan wuxuu ugu duwanaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Fiisaha waxay noqon doontaa elektaroonik. Waxaa lagu daabici doonaa xafiiska wasaaradda awqaafta arrimaha diinta oo guul Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay noqon doonta hadduu Ilaahay raado. Sidoo kale wasaaradda sanadkan waxay dalka kusoo kordhisay dakhli u xareysay dowladda Soomaaliya oo sanadihii hore aan la heli jirin. Wasiir Sheekh Nuur ayaa sheegay in sanadkan arrimaha xajka ee wasaaradda aad ugu shaqeysay, isla markaana wax badan uu kaga duwan yahay sanadihii hore. Sanadkan sanadihii hore xajka Soomaaliya wuxuu ugu duwan yahay kow. Wasaaradda awqaafta arrimaha diinta waxay heshiis rasmi ah la gashay wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudiga. Sidoo kale sanadkan waxaan ku guuleysanay tirada Soomaaliyeed ee xujeeyada inaan kordhino, iyadoo marka hore ahayd 9,300. Sanadkan waxaan kasoo dhignay 11,500 oo lagu kordhiyay 2,200. Sidoo kale waxaan furnay tartan furan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xujeeyada qaadaya shirkadaha ay u tartamaan serviceka xujeeyada Soomaaliyeed. Waxaa ku guuleystay tartankaas 58 shirkadood. 58 shirkadood waxaan u sii qaybinay ilaa 11 xamalaad, sida loo yaqaano ama munadamiin, kuwaas oo ka shaqeyn doona xajiga serviskiisa. Wasiirka diinta iyo awqaafta waxa uu kale u sheegay in la mideeyey qiimaha lacagta xujeeyada Soomaaliyeed ay ku soo gudan doonaan waajibaadka xajka. Sidoo kale waxaan mideynay bareeska ee xajiga Soomaaliyeed uu ku soo xajin doono. Oo sanadka hore bareesyadu waa kala duwanaayeen, qaar baa 3,800 qaaday, qaarna 3,300. Hadda marka meel oo dhexdhexaada iskugu keenay. Wala ogtahay dowladda Sacuudiga canshuuro badan inay soo kordhisay, laakiin waan maareyno oo waxaan ka dhignay bareys oo xaajiga Soomaaliyeed oo wax dhibaato badan aan ku keenayno, culays badan aan saari doonin hadduu Ilaahay raado. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa ugu dambeyn sheegay in dhammaan agabka xujeeyada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin loo fududeyn doono. Maamulka oo dhan kontrool hadday ahaan lahayd, haddii ka warqabka xaajiga Soomaaliyeed serviceka loo sameynayo ahaan lahayd, wax walba wasaaradda la wareegtay. Tiim caafimaad oo waxaa noo diyaarsan oo dhakhaatiir ah oo ka shaqeyn doona haddii ay jiraan dad oo waayeela ama xanuunsadeen ama soo daalay oo maaragtay oo meelo ku dhacay in la qaado oo loo sameeyo meelihii caafimaadka goobihii u dhowaa. Haddii aan goobihii aan u dhowin loo sameeyo caafimaad gurmad degdeg ah meeshaas loogu sameeyo lagu daaweeyo, waxaasaa noo diyaarsan. Wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa sanadkan isbeddel weyn ku sameysay arrimaha xajka oo cabasho badan ay ka jirtay, waxaana wasaaradda ay sheegtay in sanadkan ay bulshada Soomaaliyeed arki doonaan isbeddelkaasi. Cabdiraxiin Xuseen Cabdilaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.